already waxaan aqaanaa sida loo soo lugeeyo ama loo soo taxo xog kugu jirtay aray. Hadda waxaan eegaynaa maadaama fiilkeeni farabatay sida nuu bejajka u isticmaal lahayn. Waxaan gelinaa qaybta bejajka, so waxaan baranayna waxa weeye qaybtan waxaa la dhaho include iyo require, laba function oo aad u muhiim ah. Hadda waxaan ujeedaa halkan inaan loop ku sameynay isla hoosteedana inaan ku qornay koodhkii, wax html uma jeedaan. Waxaan rabnaa xogteenu inay kasoo muuqato index page-kana waxaan rabaa inay kasoo muuqato xogteenii. Index page-kan aynu ka dhigano page html, waxaanu ka dhigaynaa shift, waxaan taabanaynaa iyo exclamation mark, soo aananaa bogga hore. Waxaan rabnaa xogteena aanu u yeernay inay halka kasoo baxdo. Tusaale ahaan, bogga hore php tag baa furaysaa oo xidhaysa. Waxaa declare garanaysaa variable la dhaho magac, waxaa noo bixinaysaa okay. Waxaan rabnaa magacan waxa ku jira inaan ugeyno index-ka. Marka hore waa inaynu markaa xogteena soo include garaynaa, so php tag iskana furaynaa. Waxaan isticmaalnaa mana include, waxaan dhaho mana waxaan isticmaalnaa require. Farqiga u dhexeeyana waynu eegi doonaa. So haddaan hadda halkan index-ka aanu joogo aanu yeedho echo magac labayuu ku saaraya aanu ku noqono index page-ka. Walaaya undefined variable magac ma jiro, wuxuu baahan yahay xaggan sare kusoo declare garayno, uma baahnin, laakiin waxaan u baahnaa inuu yeelano. So waynu dhahnaa include, waxaa soo include garaysaa oo kusoo dartaa sida luuqadaha kale u isticmaalaan file kala dhaho. Failkan waxaa la dhahaa bogga hore .php. So hadda waxaan kusoo darnay bogga hore, that means bogga hore iyo wixii xogay ku jirta waxay kasoo muuqanayaan index-keenan. So haddaynu refresh garayno, cabdi baa soo baxay. Okay, haddaynu bogga hore cabdi kasoo bedelno u bixino xasan, index-ka waxaa kasoo baxay xasan. Okay, taas waa include. Everything oo halkan ku dartid waad include garayn kartaa page kale. That means page-ka waxaad aragtaan header-kii iyo footer-kii mar walba page walba joogaan. Waxaa la isticmaalaa function-kan. Waxaa kaloo jirta function kale oo la dhaho require. Farqiga u dhexeeya waxa weeye include iyo require waa idin sheegi doonaa, but let me aan adeegsano require. Aan adeegsano require bogga hore. Okay, waa refresh garaynay, xasan baa soo baxay, no difference. Maxaa farqiga u dhexeeya haddaba? Okay, farqiga u dhexeeya waxa weeye include marka u yeedhid waxaa alaala wixii code ee ka hooseeya way soo baxayaan. Tusaale haddaan failkan u yeerno include la dhaho bogga hore, oo bejkan aynu weynaba wixii kasii hooseeya way soo baxay. Haddaan dhahno echo qoraal kale, waa sax, include waa joogaa, bogii horena waa jooga, qoraalka waa joogaa. Laakiin haddaynu bejkan ku sameyno inaynu weynay, wuxuu leeyahay bejkan lama heli karo, laakiin already waxaa ujeedaan qoraal kale oo soo baxa. Bejkii wuu waayey, bogga hore waynu qalanay oo iidi baynu ka saarnay, laakiin qoraal kale uu soo baxay. Sababtaa bejkii waynu qalanay, halkaa iidi baynu ka saarnay. Instead haddaynu require isticmaalno, require waxa weye waxaas haddaan samayn waxma soconayaan, already way joogaan. Laakiin haddaan require magacan oo iida ka saaro, cilada waa susareya. Wuxuu kuleeyahay ilaa aa baseka hela mahaane wax function ah ma qabanayo. So su-aasha isweydiinta mudanba waxay tahay goormaad include isticmaalaysaa, goormaad require isticmaalaysaa. Include waxaa isticmaalaysaa marka wixii ay yihiin xog aan xog kale dependent on ku ahayn. Tusaale ahaan, waxaa u isticmaali kartaa header koo kale, header-kaas ama ha la waayo ama yaan la waayin shaqadii inay socoto. Laakiin require waxaa isticmaalaysaa failka la dhaho functions, oo ay kugu jirto function xisaab isku dhufanaysa oo kale, ama xog muhiima oo hadday aysan bejkaa la waayo aysan waxa hoose dhaca ahayn oo kale, function waxaa isticmaalaysaa require. Laakiin include waxaa isticmaali kartaa footer-kii, navigation-kii, bejajka kale marka u yeedhisi. Maskaxdan waxaa ku haysaa include iyo require inay mar walba ka sareeyaan meeshaad xogta ugu yeedhisi. Inta badan waxaa lagu declare gareeyaa halkan ayaad furaysaa, waxaa leedahay php
include faylka magaciisa oo dhigi kartaa tusaale boga hore .php sidana u qori kartaa. So halkan waxaan dhahay uma baahnid it works. Hadaan halkan require adeegsadana iyadana sidoo kale shaqeysa. Waxaa jirta require one is include one is baa jira, laakiin wax differenti weyn ma dhexeeyo. Require one is oo kale waxaa sameynaysaa markaan function tii rabin in lasoo celceliyo hal mar function tii marka loo yeedho ama labaad loo yeedhin. So require ayaa jirta iyo require one is. So xogta marka bases kale uga yeedhisina saas oo kale ayay kugu shaqeynaysaa. Tusaale ugu dambeeya waxaan soo qaadanaynaa basekan la odhan jiray multidimensional array. Xogtan aan rabnaa inaan la wadaagno basekan HTML-ka. So waxaan leenahay include baseka dhaho multi dim. So hadeen basekan aan refresh karayno waxaana ka saarno ama u daynaga waxaa soo baxaysa require file to open bu file class magacayna khaladnay baan u malaynayaa multi okay waan meesha ugu sareysa ee xogtii kasoo baxday variable-ka magacna uu waayey maadaama uusan jirin. So maxaan samayn karnaa multidimensional array-gan xogtii HTML-ka way ka sareysaa haddii base soo galno oredi waa ujeedaan xogtii HTML-ka way ka sareysaa. Sida baynu baadhiga u keeni karnaa xogteedii waxaan u keeni karnaa ul-kan iyo h4-kan aan qaadno cut dhahno multidimensional array-gan iska deysino bugeena hore iska kansalno halkana aynu xogteeni kaano maadaama faylkii soo include garaynay php tags kan u baahnay. So index page-ka hadaan refresh karayno sidan ayuu soo baxayaa. Hadaynu kan refresh karayno already waa ujeedan qoraalkeena uu soo dhagalay baadhiga laakiin markii hore joogay header-ka ayuu joogay. Qaabkaasina waa qaabka include iyo require u isticmaali kartid waxayna aada uga qayb qaadanayaan basiskaaga iyo markaa isku xidhiis hidarada, footerada iyo functionska.